magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad qiimo badan oo lagu soo xatimayay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo 40 sanadood ugu dambeeyay ba arday ka badan 400 oo arday ugu dhigayay isla markaana ay ka marsanayeen masaajid ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa munaasabadan waxay mid si heer sare ah loo soo gaasimay waxa ka soo qayb galay badiba culimada ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba xubno soo qabtay jagada wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta ee Soomaaliland iyo waliba wasiirka waqtigan ee wasaaradaasi diinta iyo qafta ugu horreynti waxa munaasabadaasi faahfaahin kooban ka hiyay Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah intii ka faa'iideysatay iyo muddadii dheerayd ee uu ka marinayay masaajidka maqsadkii iyo ujeedada ugu weynay waxa weeyaan inaan ku ikraamno Qur'aanka Kariimka waman yu'azzim sha'a'ir Allah fa innaha min taqwa alqulub ilahi ba Qur'aanka wuxuu ku yiri ninka astaamaha ruuxa astaamaha Qur'aanka karaameeya taasi waxay daliil u tahay inuu ruuxas iimaan leeyahay dadka aan xafladaha kala tageyna xaflada quraanka iyagoo faraxsan imanaya waxay ka marqaati tahay inay yihiin dad ahlul iimaan insha Allah taala ashar kan tafsiirka quraanka ah dad ilaa 200 oo qof aba dhageysan jiray rag iyo dumar da'wal bana way lahaayeen ardayduna macallinkooda way jecelayd macallinkuna ardaydooda wuu jecelaa masaajidkaasana laga wada baran jiray sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan culimada ugu waaweyn dalka Soomaaliland waxayna mahadnaq ballaadhan u jeediyeen Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil muddadii dheerayd ee uu ku soo tabcayay inuu arday kor u dhaafayso 400 oo qof uu u mariyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka waxana hadaladoodii ka mid ahaa waa xaflad qiimo badan ilaahi subxaanahu wa ta'aala waxaynu ka baryeenaa in ilaahay naga aqbalo jalsa khaasa oo ilaahay aynu ku weynayneyno oo ilaahay ugu dhawaanina allah inooga dhigo mid aynu qiyaamaha insha allah uu darajo ilaahay nagu siiyo allah inooga dhigo tabaaraka wa ta'aala fi miisaani xasanaatina allah inoogu daro inta ka soo shaqaysay ee hindistay ee ku hawlgashayna ajarkeeday leeyihiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u aqbalo waxaan hubaa nimcada ugu qaalisan ee uu raaciyay inay tahay Qur'aanka ugu soo diray isaga ayuu ku noqon karaa qof in dheer garada isaga ayuu ku noqon karaa qof xasiloon isaga ayuu ku noqon karaa hoggaan wanaagsan ilaahay carabka uu wanaajiyo codkiisana allah uu wanaajiyo kii ku dayasho wanaagsan allah ay naga dhigo ki ilaahay dadka codkiisa iyo waanadiisa iyo aqoontiisa u faafinayo dadka ilaahay geliyana allah ka dhigo sheekhna saasaan ugu duceynayna ilaa diintu waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo hadii lagu dhaqmi waayo taa waxba ma ay anfac weeye marka waxa weeye waxaan loo baahan yahay in dadka la yaado diinta ku dhaqma qofan wax garanayna wax u bilownin waa yar yahayba waxayna sii kubayaaba hadaynu jaahil nahay oo qofku aan waxba garanayn yaaba roonaan lahayd baan isleeyahay kulli culimada taqaanay laakiin waxba inoo ololinayo qofkii qur-aanka iyo diintiina wuu garanayaa dhinacna wuu ka dhaafayaa waaba tay noogu daranba dhul gaalaan joogi jiray masaajid baa ayaanu fafadhii jirnay masaajidka daris waxaa la ah islaan gaalad ah oo da'ah 70 jir kor u dhaaftay masaajidka daris la ah islaan baa masaajidkii wuu soo qaraacday wadaadadii bay u timid waxay tiri heesaha masaajidkan ka baxa in la yiduuban doonayaa bay tiri sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khaliil oo isna mahadnaq ballaadhan u jeediyay Maxamed Sheikh Ismaaciil iyo intii ka faa'iideysatay tafsiirka Qur'aanka Kariimka 40 sanadood ee ugu dambeeyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sharaf iyo karaamo ayuu kitaabka dhex yeelay waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoogu yeelay ama dhex dhigay in iftiin ballaaran oo ah hanuun Ilaahay ku hanuunayo ummada muslimiinta ah khayrki Ilaahay ugu sheegayo Ilaahay ugu tilmaamayo culimadu waxay raadaan qof haduu doonayo inuu Ilaahay la hadlo waa inuu salaad galo haduu doonayo Ilaahay say inuu hadal ka dhageysto waa inuu Qur'aankiisa akhristo iyo fariintiisa uu akhristo runtii kitaabka ay soo wadey ee Sheikh Maxamed Dooda 4 sanooda uu soo waday
وتفسير كيسة معاني ديسة دتك أشهر حيي إن بضم باك فايدي وحن الله وبر ينوه ميزان حسنات كيسة وقليه تعب كيسة الله وحصليه gabagabadiina wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo qafta ayaa duco munaasabadaasi ku soo gabagabeeyay ilaahay dabiga hore naga dhaafo ka damaan allah naga dhowro waxa dhibaato la geysteyba keenayba waa dabiga ummadu sameeyayse ilaahay hay naga dhaafo ki hore ka damaan allah naga dhowro ilaahay masaaibaha meel ay joogan ba allah naga ramariyo ali mahdi jibriil television ga caalamiga ah ee kalzan magaalada hargeysa